sirdoonka ama basaasnimadu waa hawl adag oo ka mid ah hawlaha dadka adduunka ku nool qaramadooda u qabtaan. Waa dana qarsoodi ah oo qaran oo dad fara badan loo tababaro muddo badanna ay ka shaqeeyaan, waana mid ka mid ah xirfadaha ugu halista badan ee dadku ka shaqeyn karaan. In badan dadka daraaseeya ama baaritaanka ku sameeya arrimaha sirdoonku waxay ka hadlaan xaaladaha ka dhexayn kara sirdoonka iyo jacaylka, waxaana marar badan laga sheekeeyaa basaasiin gudaha u galay arrimo jacayl oo ay naftoodu halis ku gashay ama guulo kale uga gaadhay arrimahaasi jacayl dirteed iyo guud ahaan xidhiidhada kala duwan ee dhex mara haweenka iyo ragga. Tani daawadayaal waa mid ka mid a qisooyinka xiisaha badan ee laga soo wariyey dhacdooyinka la xidhiidha sirdoonka iyo jacaylka. Waa qiso ka dhacday waddanka Latvia oo ka mid a dalalka bariga Yurub. Qisadani waxa ay ku dhacday nin basaas ah oo ka tirsan hay-adda sirdoonka waddanka Jarmalka ee magaceeda loo soo gaabiyo BND, kaasi oo la sheegay inuu shaqadiisa ku waayey xidhiir jacayl oo qarsoodi ah oo uu la wadaagay gabadh qalanjo ah oo u dhalatay waddanka Latvia. Marar badan oo uu isku dayey inuu shaqadiisa dib u helana ku fashilmay, ugu dambeynna iminka bilaa camal ah oo ku nool tuulooyinka ku yaala waddankaasi Jarmalka. Inkasta oo xabsi u galay markii hore, haddana markii dambe waa la sii daayey, waxaanu ninkaasi waqtigan bilaa camal ku yahay deegaan u dhow magaalada Dortmund ee waddanka Jarmalka. Warbixintan oo ay baahisay shabakada Deutsche Welle ee waddanka Jarmalku waxay xusaysaa in ninkaasi sirdoonka ah oo u dhashay waddanka Jarmalka shaqada laga caydhiyey kadib markii la ogaaday inuu xidhiir jacayl oo qarsoodi ah in muddo ah la lahaa haween u dhalatay waddanka Latvia. Ninkaas oo aan magaciisa la sheegin oo la qariyey ayaa ahaa madaxa sirdoonka ee caasimada Latvia ee Riga laga bilaabo sanadkii 2006 ilaa intii u dhexaysay sanadkii 2008, waana xafiiska ay hay-adda sirdoonka ee Jarmalku ku leedahay magaalada Riga ee caasimada waddanka Latvia. Hay-adda sirdoonka ee Jarmalka ee lagu magacaabo BND ayaa ninkaas dib ugu soo celisay dalka Jarmalka kadib markii uu madaxdiisa u sheegay inuu xidhiir jacayl la samaystay gabadh u dhalatay waddanka Latvia. Waxa uu isku dayey inuu magdho u helo 400,000 oo euro oo soo geli lahayd oo uu waayey, laakiin maxkamad ku taalla Munich oo ka tirsan gobolka Bavaria ee dalka Jarmalka ayaa dacwadaasi tuurtay, waxaana kiiskiisa laashay kadib markii lagu eedeeyey inuu hawl qaran ku bedeshay hawl gaar ah oo isagu leeyahay. Waxaana weliba looga digay inuu xadhig mutaysan karo maadaama isaga oo basaas ah uu xidhiir jacayl la sameeyey haweeney waddan kale u dhalatay, iyadoo laga cabsi qabo in sirta uu hayey ay u gudbi karto gabadhaasi, gabadhaasina ay u gudbin karto dalal kale. Hay-adda sirdoonka ee dalka Jarmalka ayaa mamnuuc ka dhigtay in shaqaalahooda dalka dibaddiisa ka shaqeeya ay cilaaqaad dhow iyo xidhiidho hoose la samaysan karaan haweenka iyo guud ahaan dadka kale ee deegaanada ay ku sugan yihiin ee ka howlgalaan. Gaar ahaan waxaa si gaara mamnuuc ka ah inay ragga basaasiinta ah ee waddanka Jarmalku xidhiidho jacayl samaysan karaan. Inkasta oo uu ninkani maxkamad ku taala waddankiisa Jarmalka u gudbistay dacwad uu ku doonayo shaqada laga caydhiyey mushaharkeedana uu magdhow u rabo, haddana arrintaasi kuma uu guulaysan, waxaana waqtigan bilaa camal ku yahay deegaan u dhow magaalada Dortmund isaga oo ka yimid gobolka Bavaria ee ay ku taalo magaalada Munich ee waddanka Jarmalka. Daawadayaal, mawduucaasi halkaas haynoo joogo.